waxaana wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Baydhabo ay ka taagan tahay xiisad dagaal saaka u dhaxaysa ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee saaka isku diyaarinaya dagaal adag oo ka dhana madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ku wajahan saaka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed iyo Baydhabo ciidamadii ugu badnaa oo Laftagareen uu ku diyaariyay iyo dagaal adag oo saaka halkaasi ka taagan wararkii ugu dambeeyay xaaladda dagaal ee saaka ka taagan duleedka magaalada Baydhabo la isku horfadhiyo ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku sii qulqulaya magaalada Baydhabo saaka in ka yar 10 kiiloomitir ayay saaka gaareen ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalka ee geysay duleedka magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed oo difaacyo adag kaga jira ciidamadii ugu badnaa gudaha iyo duleedka magaalada Baydhabo saaka madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen oo diyaariyay ciidamo badan oo ku soo daadiyay magaalada gudaha iyo banaanka magaalada Baydhabo sida wararkii ugu dambeeyay lagu helayo xiisad dagaal oo saaka ka taagan magaalada Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeyay xoga laga helayo dowladda Soomaaliya oo maanta qorsheynaysa in dagaal adag ay ku gasho magaalada Baydhabo xaaladda magaalada oo si weyn u kacsan barakac ka bilowday magaalada Baydhabo iyo sidoo kale qaybihii ugu badnaa ee duleedka magaalada Baydhabo oo saaka ay isku horfadhiyaan ciidamadii ugu badnaa diyaargarow dagaal oo saaka ka taagan magaalada Baydhabo xaalad kacsan oo laga dareemayay iyo ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed oo is horfadhiya gudaha xogii ugu dambeeyay xiisadda dagaal ee saaka ee magaalada Baydhabo ayaan kugula wadaagi doonaa anagoo sidoo kale ku soo gudbin doono mas'uuliyiin ka mid ah labada dhinac oo saaka ku hanjabay dagaal adag iyo go'aanadii ugu dambeeyay xaaladda dagaal ee saaka ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal kahor intaan kula wadaagin fadlan nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyay guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku saleysan oo halkan kugula wadaagna daawadayaal wararkii ugu dambeeyay xiisad dagaal oo culus ayaa saaka ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed iyadoo xaaladan dagaal ay u dhaxayso ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed wararkii ugu dambeeyay laga helay magaalada Baydhabo ayaa soo warinayay saaka gebi ahaanba xaaladda magaalada ay aad u kacsan tahay iyadoo magaalada uu ka bilowday barakac xooggan iyo sidoo kale saasana colaadeed oo ku aadan kadib markii dowladda federaalka xalay ciidamadii ugu badnaa ay ku daabushay wax u jirta magaalada Baydhabo in ka yara 10 kiiloomitir oo muujinaysa xaaladda kacsan ee dagaal ee saaka ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku sii qulqulaya saaka afaafka hore ee magaalada Baydhabo iyagoo la soo warinayay gaareen waxa u jira in ka yar 10 kiiloomitir magaalada Baydhabo sida wararka qaar ay sheegayaan iyadoo ciidamada dowladda federaalka ay gaareen duleedka magaalada Baydhabo kadib markii shalay dagaalo adag ay kula kulmeen deegaanka loo yaqaan Daynuuna oo ka mid ah deegaanada difaac ee duleedka uga beegan magaalada Baydhabo halkaasi oo dagaal adag ay kula galeen dagaalyahanno ka mid ah kooxda ee shabaab halkaasi oo dagaal adag uu ku dhexmaray ugu dambeyn ciidamada dowladda federaalka ay ka daabushay dhanka iyo sidoo kale Burakaba ayaa saaka ku dhow magaalada Baydhabo sida wararkii ugu dambeeyay lagu helayo Koonfur Galbeed waxa ay diyaarsatay difaacyadii ugu adkaa ee dagaal ee gudaha iyo duleedka magaalada Baydhabo saaka iyadoo la soo warinayay ciidamo aad u fara badan lagu arkayo duleedka magaalada Baydhabo iyo gudaha iyadoo xaalad kacsan oo dagaal gebi ahaanba laga dareemayo gudaha iyo duleedka magaalada Baydhabo oo markan ay isu diyaarinayso dagaal culus oo ka qarxi kara saaka magaalada Baydhabo sida gudaha magaalada Baydhabo wararkeeda lagu helayo Koonfur Galbeed ayaa dhankeeda diyaarsatay ciidamadan badan iyadoo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale markaasi ciidamadan uu ku soo daabulay duleedka magaalada Baydhabo ay dhankooda difaacyo adag kaga jiraan duleedka magaalada Baydhabo sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan sidoo kale wararka kala duwan ee laga helay dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso saaka in dagaal dhulka ay ku gasho magaalada Baydhabo sidoo qorshe uu yahay iyadoo sidoo kale wasiirka dekedaha madaxana furan oo ka soo jeeda dhanka iyo sidoo kale Koonfur Galbeed uu ku dhawaaqay in maanta ay tahay muddada dowladda federaalka ee qorsheysay dagaalka Baydhabo isagoo xalay ka hadlayay waxa uu sheegay in maanta ay la wareegayaan magaalada Baydhabo sidoo hadalka u dhigay balse waxa uu ku dhawaaqay
in ay galayaan magaalada Baydhabo iyadoo aysan wax dhiiga ku daadan siduu hadalka u dhigay tani oo markaasi si weyn hadalkaasi saameyn ugu yeeshay xaaladda dagaal ee Koonfur Galbeed tani oo sidoo kale uu ku dhawaaqay wasiirka dekedaha madaxana furan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ku hadlay afka dowladda federaalka Soomaaliya kadib waraysi uu bixiyay saacadihii ugu dambeeyay dhinaca Koonfur Galbeed wasiirka warfaafinta oo ka hadlay ayaa dhankiisa sheegay in ay markaasi u dagaalamayaan Koonfur Galbeed difaaceeda iyo gaar ahaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicaziz Maxamed Xasan Laftagareen ee xilligan ku sugan magaalada Baydhabo sida markaasi ay ku dhawaaqday Koonfur Galbeed waxay sheegtay inay diyaar u tahay dagaal adag oo ay la gasho dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kalena waxay ka soo saartay go'aanadii ugu adkaa saacadihii ugu dambeeyay xaaladda dagaal ee ka taagan magaalada Baydhabo ayaa si weyn u kacsan iyadoo wararkii ugu dambeeyay xogaha lagu helayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso saaka oo Isniin ah in dagaal adag ay ku gasho magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka ee maamulka Koonfur Galbeed diyaar garow dagaal ayaa saaka ka taagan magaalada Baydhabo iyadoo xaalad kacsan si weyn looga dareemayo ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa u muuqda kuwa markan dagaal adag uu ku dhex mari karo duleedka iyo gudaha magaalada Baydhabo oo si weyn ay u buux dhaafiyeen ciidamada kala duwan ee labada dhinac sida ila deegaanka oo gudaha magaalada Baydhabo ay ku waramayaan waxaa sidoo kale kacsan xaaladda gudaha magaalada Baydhabo iyadoo la soo warinayay jiraan dad wali ka barakacaya magaalada xaaladda dagaal ee ka taagan magaalada Baydhabo sidoo kale muuqaalo la soo bandhigaya muujinaya iyadoo gudaha magaalada Baydhabo ciidamo kala duwan oo horle uu ku soo daadiyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo duleedka magaalada markaasi gaaraya iyagoo difaacan halkaasi u gaaraya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kumanaan ciidamada ku daabushay magaalada Baydhabo iyadoo ciidamada faraha badan ay isugu jiraan ciidamada danaba gorgor iyo sidoo kale noocyo kala duwan oo kamid ah ciidamada dowladda Soomaaliya ee geysay magaalada Baydhabo ee halkaasi markaasi u gaaraya xaaladan dagaal ee saaka sida weyn uga taagan duleedka magaalada Baydhabo oo si weyn ay u kacsan tahay dagaalka magaalada Baydhabo ee sasaantiisa sida weyn saaka looga dareemaya halkaasi ayaa noqonayo dagaal aad u xoogan oo maalmihii ugu dambeeyay si weyn uga taagnaa deegaano badan oo kamid ah maamulka Koonfur Galbeed iyadoo dowladda Soomaaliya ciidamada kala duwan geysay duleedka magaalada Baydhabo si weyn ugu diyaarinaysa iyadoo mar kale dagaalka xoogan ee ku wajahan dhanka iyo magaalada Baydhabo oo si weyn halkaasi uga taagan yahay saaka sida wararkii ugu dambeeyay lagu helayo dhinaca kale xog ayaa tilmaamay inay fashilmeen waan iyo sidoo kale wada hadallo la doonayay in markaasi lagu dhaxgalo madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen iyo sidoo kale villa Soomaaliya uu gebi ahaanba fashilmay taasi oo ku aadan xaaladda dagaal iyo xiisadan sii kordhaysa ee ku aadan dagaalka saaka sida weyn uga taagan duleedka magaalada Baydhabo sida wararkii ugu dambeeyay lagu helayo ku wajahan dagaalkan magaalada Baydhabo sida dowladda federaalka ay qorsheynaysa maanta oo Isniin ay doonaysaa in la soo afjaro dagaalka magaalada Baydhabo iyadoo dagaal dhulka ah ee dowladda federaalka doonaysa inay ku gasho magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka maamulka Koonfur Galbeed si la mid ah kadib dagaal ay horay magaalada markaasi Baraawe muddo kooban socday oo horay ula wareegeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya mar kale waxaa xiisadan ay ka taagan tahay magaalada Baydhabo oo saaka ay ka taagan tahay xaalad dagaal sida xogay ugu dambeeyay lagu helayo iyo xiisada dagaal ee sida weyn saaka uga taagan halkaasi ee ku aadan xaaladda dagaal ee magaalada Baydhabo oo si weyn u kacsan saaka sida wararkii ugu dambeeyay ee lagu helayo xaaladda guud ee magaalada Baydhabo waxay xoogay ku soo kordho waxaan kugula wadaagi doonaa wararka degdega aan halkan kugula wadaagno guud ahaan geeyga Soomaalidu ay degto ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal